waxaamaad degmada oo ka tirsan gobolka Sanaag lagu soo saaray shaqada dhawaan ka dhacday tuulada Gudheer oo deegan ahaan ka tirsan gobolka Sanaag daminta shaqadana ayaa waxa door muhiim ah ka qaadatay xukuumadda Soomaaliland xubna ka tirsan guurtida suraadinta waqash iyo waxgaladka Soomaaliland kulan maanta lagu kulminayo waxgaladka ka soo jeeda labada arday ee walaalaha ee dirirta dhawaan dhaxmartay ayaa waxa lagu dhaariyay kooban waxgarado oo kala matala labada arday kuwaas oo damaanad qaatay qorsheedka nabadgelyada dhaartan kadib ayaa waxa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxaanu wax galadka ku adkeeyay in halkaasi laga sii wado tallaabooyinka dhidbaha loogu taagayo amniga barlamaanka salaadiinta boqorada ugaasiyada garaadada iyo madaxdaqameedka iyo oday sharafeerka iyo dhallinyarada dhammaan dadka halkan caawa xafladan qiimaha la isugu yimid dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaanka bacdi waxaan jeclay marka hore inaan idiin soo gudbiyo bogaadin iyo hambalyahan idinka sido madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo oo runtii idinku bogaadinaya dadka iyo dadka sharafta ah ee kasoo qayb galay shirkan iyo arrinta tan iyo labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee sida qiimaha leh u soo afjaray khilaafaadkoodii aynu soo gurmanay marlabaadka waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan idinka mahad celinayaa dhammaan ergooyinkiina ka yimid dhinac walba hadday tahay laascaanood hadday tahay ceergaabo hadday tahay burco iyo hadday tahay hargeysa iyo deegaanada kala dhexayntaba runtii waxay muujinaysaa arrintani qiimaha weyn leh sida dadkeennu isugu calulfayo u yahay sida maxabada iyo kalgacalku uga dhexeeyo sida aan dhofna u jeclayn in dadkiisa iyo dadku madaxda u yahay iyo dadku suldaanka u yahay inay wax yari soo kala galaan ee u jeclayn dadka shacabka waxaan leeyahay madaxdiinna iyo madaxdaqameedkiina idiin soo gurmanaya iyo akhyaarta iyo odayaasha halka marayay ee qaarkood ay ku turunturoonayeen ee kala sarraynta dhulka iyo saxarada ee joogi kari waayay guryahoodii iyo ardaayadii iyo dhirtii ay hoos fadhiyeen inaa ixtiraamtaan oo ku ixtiraamtaan oo u mahadnaqdaan waxa mahadnaq iyo ixtiraam noogu wada filan inaa wixii aan idinka dalbannay iyo noloshiina iyo nabadgelyadiina ilaalisaan qaar ka tirsan waxgaradka labada beelood ayaa si weyn u soo dhaweeyey qorshaha lagu abuurayo nabadgelyada iyagoo hoosta ka xariiqay in nabadgelyadu tahay lafdhabarka nolosha shalay waxaan idiin sheegay shalay tadan oo laba maalmood ama saddex maalmood horteed idiin sheegay inaanu haddaanu nahay reer iidle aanu nabad doonayno oo aqbalay idinkana idinka aqbalay fulinna doonno sidaa carabo u gartay eegu yar waryaara noo duceeya waryaara ilaahay ducada ma waleeyaaye noo duceeya waa ku raacsanay waxaan leeyahay waa dibsayadaa u tilaanteen nimma beelu ku yimba nimankana waxaa ri halka rabar baa ka dhamaanuulo dantiisi usoo hobay jidaal baa soo gasheen sanaad baa soo gasheen jeebkinaa soo khasirteen ilaahay baa hataa xasanaadkiina idinku bedelaaye isku soo wada duduub oo deegaamada ay wadaagaan labadan arday walaalaha ah ayaa bulshada ku dhaqanay si weyn ugu naaloonaysa inay helaan amni iyaga oo ballan qaaday inay dhinac ka wada istaagi doonaan cidka khalqal gelinaysa amniga maslax salabaan sidee maslax koronto somali channel aynaba